بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومركلة يا معالي سليمان حسن ديري يا عشرة ديني إنجليش أونلاين كا جارهان قيبتني IELTS كا IELTS كا سوها International English Language Testing System هب امتحانات لغة اللغة الإنجليزية قف كربا مركا إنه تجاه أما وحكة برتو أما ربا إنه كشقيش تو ودم هذا لغة هلا لغة الإنجليزية قيبتنا وحين كسوق هذانا أنت بدن for migration IELTS for migration امتحان كلا قادو قف كربا إنه سعودا الكتاج ودم هذا لغة الإنجليزية لغة هلا وحين أنت بدن سوق هذانا مركا سؤال سامبلس oo aynu ku sambal gareeyneyno ama u ekeysineyno su'aalaha lagu weydiinayo iyo jawaabaha aad bixin lahayd iyo jawaabaha aad bixin lahayd si marka imtixaankaas aad ugu guuleysato marka waa qaybteeni IELTS for migration dadka raba socdaalka inay ku tagaan wadamadaas waxyaabaha la weydiin laha iyo sida ay jawaabaha u bixin lahaayeen si ay imtixaankaas IELTS ka ugu guuleystaan ama buundo fiican ay u keeni lahaayeen fadlan 10 ka subscribe garee like saar share saar كومنتي كاغانا كبخي وا انو مهم هاداد كومنتي كبخيس waxay nagu sii dhiri gelinaysa inaynu hore u sii socono oo aynu qaybaha kale u sii gudubno teeda kale waxa la ogeysiinaya ardayda jecel barashada luqadda ingiriisiga in kulliyada Dal Professional College bisha July ay qaadanayso courses cusub oo ingiriisi oo isugu jira bilow dhaxdhaxaad iyo waliba dhameystir waxaan si gaar ah u ogeysiinaya ardayda luqadda ingiriiska bilowga ka ah in la siin doono bisha July koora soconaya muddo 4 bilood oo free ah oo aas-aaska looga soo dhisayo kaliya waxaa laga rabaa ardayga inuu isku diiwaan geliyo $15 hadaba la xiriir nambarada kaaga muuqda shaashada ee xafiiska iyo nambarkayga waa macalin Saleebana insha Allah haduu Ilaahay raado okay waxaanu maraynay IELTS for migration IELTS for migration imtixaanka IELTS ka aha ee English and International English Language Testing System loogu talagalay dadka safarka ku tagay wadamada luqadda ingiriiska looga hadlo way lesson 7 waxaan maraynaa darsigeenii 7aad lesson 7 waxaan ka maraynaa wax la dhaho leisure time activities part 2 qaybtiisii 2aad casharkeenii 6aad qayb ayaynu ku soo qaadanay sida qofka loo weydiiyo waqtiyada uu firaaqada leeyahay iyo sida uu uga jawaabi lahaa maanta marka lesson 7 keenna waxaanu ku qaadanaynaa isla leisure time activities howlaha waqtiga firaaqada ah la qabto waana part 2 qaybtii 2aad halkan marka waxaan ku haynaa su'aalo sambalis ah iyo jawaabahoodi su'aalo sambal markaan ku leenahay su'aalahani waa kuwa practical aynu aragnay imtixaankoodina aynu galnay jawaabtoodina ay sidaas ay noqotay sidaas ayaynu ku sambal garayn doonaa insha Allah haduu Ilaahay raado way what is your hobby what is your hobby waa maxay hiwaayadaadu ama balwadaadu what's your hobby waa maxay hiwaayadaadu ama balwadaadu balwad markaan ku dhaahay ma aan qaad iyo sigaar dadka qof walba balwad u yeelan kara wax uu jecel yahay maalin walba inuu qabto okay my hobby hiwaayadaydu ama balwadaydu is playing waa ciyaarista football kubadda cagta my hobby hiwaayadaydu is playing waa ciyaarista football kubadda cagta is having in la yeesho hobby hiwaayad ama balwad important ma muhiim ba is having hobby important is having in la yeesho hobby balwad ama hiwaayad important muhiim ma tahay why not maxay muhiim u ahaan weyday why not okay why not inta badan waxaa looga jawaabaa su'aal aad muujinaysaa inaad ogoshaa midan waxaan ku dhahay are you married ma guursatay adigoo guursaday haddii aad igu jawaabto why not maxay noqonaysaa oo maxaan u guursan waayay waa are you a student ayaan ku iray ma arday baa tahay why not hadaa itiraado oo maxaan u ahaan waayay waa arday marka why not maxay muhiim u ahaan weyday it entertains waxay madadaalisaa entertain waa madadaalo it entertains waxay madadaalinaysaa as anaga ayayna madadaalinaysaa and makes waxayna ka dhigaysaa our mind maskaxdeena relaxed mid nasata why not maxay u ahaan weyday it entertains us wayna madadaalisaa hobbigu wuna madadaaliyaa and makes wuxuuna ka dhigaa our mind maskaxdeena relaxed kuwo nasan oo nasiina ku jira Why? Do you like majashahay photography sawirka? Do you like photography majashahay sawirka?
Yes, ha. I love wanjala. I love wanjala photography sawirka. Rale hada. Do you like photography? Majashay sawirka. Yes, ha. I love wanjala photography sawirka wan jala. Why? Do you like majashay traveling safarka? Do you like majashay traveling safarka? Yes, ha. I like wanjala to visit in Ambogdo. New places meela usub. I like to visit new places. Waxaan jeclahay inaan booqdo meelaha usub. Bal aynu u gudubno darsiga qaybta ka hartay. Okay. What kind of places? Meela noocee ah do you like most ayaad ugu jeceshahay? What kind of places do you like most? Meela noocee ah ayaad ugu jeceshahay? I like natural places most. I like natural places most. Waxaan ugu jeclahay meelaha dabiiciga ah. I like waxaan u jeclahay natural places meelaha dabiiciga ah most inta badan. Have you ever visited weliga ma booqatay? Have you ever visited weliga ma booqatay any foreign country wadan ajnabi? Have you ever visited weliga ma booqatay any foreign country wax wadan ajnabi ah? No, I haven't yet. No, maya. I haven't ma aanan booqan yet wali. No, I haven't yet. Wali ma aanan booqan. I wish waxaan rajaynayaa to visit inaan booqdo in the future mustaqbalka. I wish waxaan rajaynayaa to visit inaan booqdo in the future mustaqbalka. Why do we like maxaynu u jecelnahay to visit inaynu booqano new places meelaha cusub? Why do we like maxaynu u jecelnahay to visit inaynu booqano new places meelaha cusub? Because maxaa yeelay it removes waxay naga qaadaysaa monotony caajisnimada inaan hal wax ku dhegganaano oo aan hal wax boring ku noqono monotony. Okay, monotony waa maxay? Waa qofka inuu maanta dhan meel uu ku jiro madalan wax uun oo aanu indhihiisa wax kala qaban. Okay, caajisaa la dhahaa. It removes waxay naga qaadaysaa monotony caajiska iyo inaan wax keliya ku dhex jirno. And gives us waxayna siinaysaa new experience khibrad aad u cusub. And gives us waxayna siinaysaa new experience khibrad aad u cusub. Waxaan filayaa darsiga inaad fahanteen. Waa macalin Saleeban Xasan Diiri oo idin leh. Inta aynu darsigan darsi la mid ah ku kulmi doono, salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.